So company adiga fiberka guriyaha isticmaal xadiga awood badan ee fiberka guriyaha oo xawaarihiisu sida leerka yahay ka faa'iideeyso wax ka baro internetka fiberka shirkadda soo aqoon iyo khibradna ka korso adoo ka baranaya aqoonta dhaqtarnimo iyo aqoon kasto aad u baahan tahay ku xirno baraha bulshada ku kulanto iyadoo internetka fiberku ku soo ragelni inaanu khadkaagu marna ka guin speedkiisu u dheereeyo booqo page kasto oo daneeyso kuna daawo filimada ciyaaraha muusiga iyo muhaadarooyinka adeega fiberka shirkadda soo waxa isna aad ka helaysaa telefoon laga soo qaraaci karo wadamada dunida oo dhan qadka fiberka oo marna iska ka dhimeen ku ciyaar online games adigoo la ciyaaraya qof wadan kale jooga amba meel kale ku sugan So company waxa ay ku soo kordhisay oo kula socda fiberka TV channels aad ka daawanaysid ciyaaraha filimada wararka iyo channelada afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan Iskaashinteena soo